راحوا عليهم عقتنا على شاشة المغامة نوره شدوا الله حسنا waadka nin fadhiya miis yar oo yaala irida laga soo galo goobta aan tagnay oo aan dooranay in aan magaceeda qarinno si aanay baahinteenu u sababin dhibaato kale si ay ugu yiraan hoos ugu dhiganto dhaqan xumidan waxa uu weegyahay qasnaji waa da'aada 40 jirka waxa uu qofka galaya ka iibiya hadba waxa uu doonayo in uu cabo halkan kama gudbi karo qof aan ugu yiraan iibsan maandooriyaha shiishada oo uma gudbi karo dabaqa labaad oo ka kooban shan qol iyo barxad weyn oo ay yaalaan kuraasi meegaar ah loo dhigay sidaa awgeed waxaanu ka iibsanay laba shiishad ah oo uu naga siiyey $10 garaafa cabitaan qara ah iyana joogta $3 waxaa la yaab leh in aadan gudbi karin haddii aad iibsato cabitaanka caadiga ah sida kan ka samaysan khudaarta intii aan la joognay qofka naga iibinayay shiishadda waxaa soo gelayay goobta dumar dhalinyaro u badan oo inta gaadaha soo banneeyey hadba saaraya mid ka mid ah ragga goobta taagan si ay u iibsadaan khamri xashiish iyo badeeco qofka noo fududeeyey in aan galno goobta ayaa weydiiyey adeega xagga sare ka jira iyo in la heli karo goob gaar ah waxa uu u sheegay khasnajigu in qof dumar ah oo qaabilsan bixinta adeegyada dabaqa sare uu joogo oo uuna siinayo waxa aanu ka codsanno sidoo kalena aan heli karno qof adeega ah ama kabaliyeeri noo sharaxa cabitaanno uu ku sheegay hot drinkis ama cabitaanada kulul kadib markii aan dhiibnay lacagtii oo aan qaadannay laba tikid oo muujinaysa waxa aanu dalbannay ayaanu raacnay jaranjarada waxaanu gaarnay dabaqa sare waxaan aragnay dad aan ku qiyaasnay ilaa 50 qof oo si saf ah ugu fadhiya kuraas tiil barxadda jawigu sidan ayuu ahaa goobtani waxa ay si xoog badan u shidan tahay habeenka axadda oo laysugu yimaado ilaa iyo 8 qof oo ah 4 rag ah iyo 4 dumar ah ayaa gacmaha isxaysta oo hadba dhan isu rogaya waxay noola muuqatay in ay soo guuriyeen qoobka ciyaarka filimada hindiga ah ama kuwa bulshada bariga afrika oo caan ka ah waddamo ay ka mid yihiin kenya tanzania iyo uganda dumarku ma aha sidii ay hooyadood ku dhashay ha yeeshee dhar ma sitaan ragga la qoobka ciyaaraya ayaa waxa ay u labisan yihiin sida madowga maraykanka gaar ahaan kuwa sida waalida ah u ciyaara muusikada dadku waxa ay u wada fadhiyaan wiil iyo gabar waa labalabo gabadhii iyo wiilkii wada fadhiyaaba waxa ay si wadaag ahi u nuugayaan tubo ku rakiban haan xagga sare uu dab ka baxayo sidaa awgeed qaac madow ayaa laga yaabaa in uu ku caburiyo oo aad neefsan weydo kooxda ka socotay mustaqbal qaarkood maanay aqoon in ay maqleen mooyaane shiishadda iyo sida loo cabo qofkiina loo soo tilmaamay ayaa noo yimid oo noo sheegay in aan hadda dalban karno cabitaanada kale dhowr qol ayaa jira halkan waxa ay gaar u yihiin khamrada iyo xashiishka qolalkaasi iftiin ma laha inta lagu cabayo xashiishka ama khamriga waxaa keliya oo aad arki kartaa dadka fadhiya oo rag iyo dumarba leh qofkii doonaya in uu galo waa in uu sugaa inta ay ka soo baxayaan dadka ku jira marka ay dhammaato heesta qoobka ciyaarku ay tan xigtaa bilaabanayso ragga fadhiya meesha ee doonaya in ay markoodii qoobka ciyaaraan waxa ay dooran karaan gabadhii ay doonaan ee fadhisa goobta sidaa awgeed dhowr mar ayaannu koox ahaan ka cabsannay in nala doorto oo aan ka mid noqonno qoobka ciyaarka ha yeeshee ma aanay dhicin intii aannu fadhinay waxaa soo gelayay dumar fara badan oo markii ay fadhiistaan loo keenayay wax ay cabaan waxaa la yaab lahay in hadba labada qof ee sida xishood la'aanta ahi u ciyaarta in sacab iyo qosol loogu dhufanayay muusikadan waxaa ku ciyaarayay gabar iyo wiil dhallinyaro ah oo si aanan qiyaasi karin isula qoobka ciyaarayay arrinta kale ee la yaabka lihi waxa ay tahay in goobtan iyo kuwa la midka ihi ay qaarkood leeyihiin fan iyo heeso u gaar ah oo midhaha heesahaasi iyo waxa meesha ka socdaa ay isleeyihiin heesta soo socota waxa ay ka mid tahay kuwa loo wada istaago ee rag iyo dumarba layswada ruxo xitaa waxaa soo baxa dadka ku jira qololka kale waxa luma dareenka iyo isxakamaynta qofba meesha uu joogo ayuu ka soo ordayaa marka ay heestani dananto iyaga oo aan dhar fiican wadan ayay haddana dumarku iska tuuraan calalada yaryar ee ay sitaan kadib qoobka ciyaarka iyo isku dhexyaaca ayaa bata
Tava hadesha tu sala Anto tilmame tu mashada hagasa Tava hadesha tu sala Anto tilmame tu mashada hagasa Talla volaf laf yeyinta Hablaha kutosan Inkasto aynan garin waxa ay noo sheegeen dad aan isugu jiraanay oo goobta yimid in iftiinka oo dhan la gelin doono marka ay gaarto 3 saac sida daraadeed ayaan ka soo baxnayba 8 iyo qadar 10 daqiiqo waxa aan tagnay meel kale oo iyana kamida goobaha dhaqan xumidu taal tani waxa ay ka nadaafad roon tahay tii hore oo ahayd meel aad u qurmoon sababtaasna qofkiina hagayay waxa uu noo sheegay in ay tagaan dadka maandooriyaha isticmaala ay aan dhaqaalaha haysan ayeeshee goobtan labaad waxay yimaada dadka dhaqaalaha haysta ee doonaya in ay tuntaan waxaa ku jira dad magac ku leh muqdisho lagana yaabo qaarkood in ay hayaan xil umadeed hool ku yaalla dabaqa sare ayaa waxa ka socda qoob ka ciyaar aan ka dhicin kii hore hayeeshee eriyada iyo heesaha lagu ciyaarayo waa miro iyo af aan fahmi karnay goobtani waxa ay ka dad badan tahay tii hore dad aan ku qiyaasnay 100 ilaa 150 qof ayaa fadhiya sidii tii hore ayay leedahay qolal gaar ah oo aan dadku wada gelin shishada ayaa la wada nuugayaa waxa tan u dheer waxa jooga dumar timaha soo gaabsaday oo da'ahaan ka waaweyn kuwii aan ku soo aragnay goobtii hore tani waxay uga duwan tahay tii hore dumarka soo galaya ee aan gawaarida wadan waxa ay ku yimaadaan dhar caadi ah ayeeshee waxa ay istaan dhar kale oo ay ku labistaan marka ay soo galaan goobtan qaarkood ayaa ku labisan goono gaaban iyo rajabeeto ama kayshali waxa ay dhexda haystaan dhalooyin dhaadheer oo xagga sare u dhuuban meeshii goobtii hore ay yaaleen codbaahiyayaal waaweyn iyo heeso dhuuban tani waxa u jooga dad u heesa oo inta masraxa u fuula hadba u saara waxa ay doonayaan waxaan isku daynay in aanu raadinno bal cid mas-uul ah oo ka mid ah goobta hayeeshee xagga sare waxaa bixiya adeega dad qudhoodii ku tuurta qoobka ciyaarka marka ay doonaan adeeggu ma wada gaaro dadka sidaa awgeed haddii aad doonayso in aad wax dalbato ama aad goobta sii fadhiso waa in aad ku lamaanan tahay qof dumar ah oo la hadasha dhowr gabdhood oo bixiya waxyaabaha la cabayo axmed cilmi diini waxa uu shahaadada bachelorka ka diyaariyey daraasaadka islaamka waxaanu weydiinnay waxa ka dhalan kara tumashada iyo dhaqan xumida ku soo kordhaysa muqdisho waxaan ka dhalan karaa masalan daacunaha ka dhalan karaa waxaa ka dhalan karaa amniga ilaahay uu ku mannay si dadka uu siiyey in dib loola laabto ayaa ka dhalan karaa waxaa kaloo ka dhalan karaa in amni daradii ay sii ballaarato waxaa kaloo ka dhalan karaa sharaftii insaaniyadda inay hoos u dhacdo ayaa ka dhalan karaa waxyaabaha ka dhalan kara waxaa ka mid ah roobka inuu yaraado masalan roobka haddii ay yaraadaanna waxaan dareensanaa in timaartii ay yaraanayso oo isku xiran tahay musalsalba haddii timaartii ay yaraataan risqi ayaa yaraanaya waxyaabaha wax la soo koobi kara ma aha faaxashada sideedaba natiijka ay soo saareysa ma aha mid khayr ah oo lagu farxay ma ahan marka waxaan alla ka rajaynaynaa ilaahay inuusan noogu qabanin carada ee alla oo noogu naxariisto inta salaada dukanaysa iyo culimaa diinka iyo dadka ducafada iyo xayawaanaadka iyo masaakiinta gacmahooda kor u taagaya in ilaahay noogu naxariisto cali xalane waa mid ka mid ah garyaqaanada soomaaliyeed waxaanu weydiinnay adeegsiga maandooriyaha iyo sida uu caalami ahaan u yahay mid dembi ah oo dowladaha adduunkuna inta badan ay ku yihiin heshiis in la mamnuuco maandooriyaha horta sidiisaba meel walba iyo dal kasta qaanuun samaawi ah oo ilaahay qur-aankiisa markii loo fiiriyo iyo qawaaniinta wadciga ah ee dadku ay qortaan labaduba waxay leeyihiin wax kasta oo ruuxa bini aadanka ah maskaxdiisa wax ka bedeli karo ama doorin karaba waa crime waa xawaaye waa dembi marka ma bannaana sideedaba in maandooriye loo qaato ama loogu fakiro inuu yahay wax qofka uu isku madadaaleyn karo ama wax qofka uu isku dhaafin kara maalinta adag ee dul saaran guud ahaan marka aan fiirino waxaan u arkeenaa
إنه تهاي مدان لقايدن كريم ومجتمع أوكينيسو مستقبل حن قارسيني سنة وحيابة أدو فول حن إنه كده حلو عيدن كأسلوب تواكن وقفي عن أرنتن أقام سميدة وحكا قبن كرا وحانو اللي حريرني تليها عيدن كأسلوب تا إلا أفر قور بلان أيانو كسامي سنني سيانو أرنتن وحوغو ويدينو هيشي مركي آنو أتقني وحاو نوشيغي إن أينان بلان سنين سيان لهين وحوذر دارة أولا شيغو أحمد علمي ديني waxa aynu weydiinay sida ugu suurta galsan ee ciidanka asluubta iyo hawshooda loo caawin karo dadweynaha iyo dawladaba taas waxaan u kala qaadayna asliila aniga fikir ahaan laba siyaad ayaa loo caawin kara ciidamada asluubta mid waayo ciidanka laftirkiisa inuu ku soo xirmo shacabka inuu iska faquuqin ah mid waayo central system in laga soo xariiro ciidanka nafsuhu maanta hadii loo baahdo in